السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فبرنامجي إني أخبر شدة إنه سعودي كبر أونلاين حسابة ملك استطيع جوب كستو تشوكتو. إن حسيتي إنه هو واحد نصلي جن أبليكيشن في ماكسيمم أن مين ما بيسوق هذا. لا لسه إن شاء الله كشغيل. بل يكون هو اللي يرسل لنا يو ديفريشيشن تو بي مجرينا. ديفريشيشن كأنتي هو واحد إنه فكشن كواحد إنه برضه أنت فضلت على سوق هذا. واحد سوق هذا نشان حيل. ودوان الصبح رجال. شنتي حير حير الكويت صراحة سواق على الكوريستن هوك وايكل تري تردي من هالسنة واحد الكوريستن هوك دريفت في سمحين نوها سيرو بين نوها قدر كلاه واحد سواق على إنه وايكل فوركس دريفت فوفي وسيرس بكت على السكة نكرين هاي واي برجلنا نكرن كنا ذي حنا لو نمرك هذا نستجبه هو ون ون نفر كل فور فور أجلس طابع حس حرك لا أدري نوها حرك صدحنا في نوها yaa waxa la run jiray powers through effects hadana ay sportivity hay samayn maxay noqonayna drift of virus respect agas is equal to tdi department ku soo dhufo wa tdi mid ka jar labiyo tan halkeena afraadna waxay noha powers rule buha y equal to x power 7 tlaaysan maxay noqonayna y baray ama drift of virus respect agas is equal to 7 times 4 wa 12 wa 14 7 kana mid ka jar wa maxay xirkeena sanad muuha sum and difference internal isku soo wada gate saaran internal isku inta dhig kale ku inta dhig and adan ka bilaabno y equal to x power 7 and dibadeena raahno plus x power 13 x power 13 plus 2 x power 7 minus 4 x plus 30 way internal isku gate inta lan ku soo dhigan in baa suugin kan garba dirif kala saaray hayno le dirif fa fa bis respect ay sekfo kan gar dirif ka soo saar wa 30 baa 12 minus kis ka soo qaad kan gar dirif ka soo saar wa 40 x power 6 kan x power 1 baa hadba noon ka wan wagaasta baa soo furub noqon 30 kuma kalista mid walba gar kisina dirif ka soo saar hadaba waxaan joognaa xeerki shanad baan joognaa waxaanu toos u galnaa maxay xeerki la hadban galnaa xeerki la hadban waxaanu siinayaa oo inta ay ka dambeeyay differentiate two waxaan galayna function of a function laba function oo la isku dhuftey laba function oo la isku qaybiyay function kalidii lix jeer todoba jeer sideed jeer la isku dhufay dheeraanaya saddexda xeer aynu dhiganaynaa insha Allah imka xeerkan ku jira wax la chain rule waxa lagu magac daray oo maxaan dhadeen ninkii ixtiraaqay xeerkan ayaa chain lagu magac daray en hada waxa la leeyahay hadii waydu ay tahay function of u if y is a function of u and u is a function of x hadii y is a function of u tahay u is a function of x tahay haba idu ku doqos anta idu fahsiin baad wax la soo qaadan hadii ma haysano y equal x plus 2 into whole power 6 function ka saraysada inta gudaha ayaa u qaadanayna waxa la dhaa y equal u power 6 okay marka halka inta gudaha u loo qaato shibeerkii muxuu noqonayaa 6 buu noqonayaa hadaba baleemka eega select tan inoo soo baxday independent variable keenu waa maxay waa y marka saadaa dad y waa maxay u waa y waa maxay waa function of u hadal maxay noqonayaa u waxa la tahay x plus 2 oo the u waxa la tahay x plus 2 u dhan waa function of x oo marka independent variable ku x u dhan waa dependent variable ki marka form kan qorana u la independent variable ki oo y la dependent variable ki marka function ku waa function of u marka na function ku waa function of x saadaa dad imka fahmi sanadaba eega if y is a function of u hadii y do ay tahay function of u and u is a function of x u do not tahay function of x then maxaa dhacaya derivative of y with respect to x is equal to function kaasoo derivative kala saaray derivative maxaa nada of y with respect to u oo lagu dhuftay derivative of u with respect to x way inta sadir kala saaray y equal u power 6 drift ka saar wa drift of u with respect to wa drift of y with respect to u oo lagu dhuftay kana drift kala saaray drift of u with respect to x yaa lowa function ayaa isku soo dhufanay en kaas marka waxa way jeer rule waa function inta soo jeer isku dhufanayo halkaas ka socota ma filaya waxaan haysanaa dad qodob eega y equal 2 x cubic minus 2 into whole power 5 in tradition chair school to learn it now they were very boring we didn't learn
simbel ma waxaan sameeyna chief ban isticmaalayna ee hada waxba formula isticmaalayna sa dibtay lumaan walna insha Allah qodob kooda waxaan sameeyna farshik ma dirta saarayna 5 ka ka soo dhufta waa 5 times 2x square and 2x cubic minus 2 marka inu 5 ki halka ku soo dhufano 5 ki mid ka gooyo waxa soo baxaya 4 baa soo maxaan sameeyne 5 ki bartaas lan ku soo dhufanay 5 ki mid baan ka jarnay waxaan raacinayna inta gudaha oo drift ka la saaray inta soo drift ka la saaray banta drift ka saar 3 times 2 waa 6 3 ki mid ka jar waa 2 2 gun waa constant waa 0 function kan isagoo sidiisa waxa noo imanaya isagoo drift ka la saaray ma kan noo imanayo halka ku qalqalay halka iska ilaaliyo function kan oo sidiisa halka noo imanayo isagoo drift ka la saaray oo in ku dhufayna marka kan waa driftifkiisi kana waa original key was wordan taa marka han sameeyno labada dibadda ma soo dhufayna 5x ma kan sidiisa square ku dhufano maxaa soo baxaya 3x square haye oo lagu dhuftay 3x and 2x cubic 2x cubic minus 2 2x cubic minus 2 hadayn formulada marna inta ma noo soo baxay su'aashu inoo xigtay b hadaan iska soo qaadano b maxay noo leeftahay y equal 2 minus x square into whole power waxa laga yaabaa dadku inuu isweydiiyo xagee jeen ruur ka keenta maadaama square root ku jirto waxaan oranaynaa inta marka hore fraction baan jibaar ka dhigan oo waxaan qori 2 minus x square into whole power half into square root of half inta maxaa dhigan taa square root ka dhigma half jibaar kiba noqday half drift ku inta soo saarna mar hadda in habeen waxaan oranaynaa drift of y with respect to x is equal to half ka barta ma soo dhufanayna waa 1 divided by 2 times 2 minus x square 1 divided by 2 gina maxay ka jareyna un bay ka jareyna okay waxaan sameeyna hadba in waxaan ku dhufanayna inta soo drift kala saar function ka weynay sidisa loo soo qaad isagoo drift kala saar in lagu dhufto 2 drift ka saar waa 0 minus x square drift ka saar waa minus 2x fabadan tahay marka inta soo tsu kala guysu bay naga dhiman een intaas marka waxa ay leegtahay jibaarka marka inuu mirka goyno negative 5 baa soo baxaya labadana waa isku soo dhufanayna dibadda oo xidhan minus x times 1 divided by 2 haye 2 minus x square 1 divided by 2 1 divided by 2 ka goyo 1 oo minus 1 divided by 2 labadan turu way isla baxayaan maxay noo soo baxay derivative of y with respect to x equal marka labada fool soo baxa minus 1 noo baa isaga marka inuu wareys oo minus x times kan jibaarka soo negative ma waa soo kala rogi karnaa wadde waxaan oran karnaa 1 divided by waxaan oran karnaa 2 minus x square power half ee oran karnaa x tiradu ku dhufan tahay minus x xagga sare ku dhici marka ka waa minus x divided by haye kan jibaarkiisi muxuu noqday ee waa half half maxay oran karnaa marka square root of x ardayga ku adkaata halka iska deyn karaa taas iska deyn karaa marka labadan isku soo dhufatay ay isla baxaan minus x times bad ku deyn kartaa 2 times and 2 minus x square into whole power 1 divided by 2 laakiin hadii baashi la siiyo wado si bal wax kama ina sameyn jibaarka negative ka in kala rubnay jibaarkii baa inoo noqday maxay balas oo 1 divided by inoo noqday 2 minus x square into whole power half half kan ku tagay square root x tuna horgalaydo xagga sare way marsa 1 kuma ku dhacsa markan kaasi marka waka su'aashiisa hadan soo qaadana maxaa la leeyahay siida siid maxay ku horay kaga duwan tahay suudiinana y equal minus 2 1 minus x into whole power 6 sai time and delta saarnaayo marka wax kale ma soo kordhin 2 kan constant ka baa soo kordhay de 2 ga 6 kan baa lagu dhufanaya marka 6 times 2 baa loo noqonaa 2 haye 1 minus x into whole power 6 haye 1 drift ka saar waxa weeyaan waa 1 minus x sana drift ka saar waa minus 1 halka ma waradi ku degdegay marka inu 6 ka ku dhufano 2 ga minus 2 drift noqonaya afka taas 6 km ka jar 5 bay noqonayaan maxaan sameeyay cid marka inu horgalaha ku soo dhufano aynu power ka mid ka jarno intan gudaha oo drift ka la saare intan gudaha oo drift ka la saare aynu ku dhufanayna marka
inta gudaha driftka ino saara one driftka saari waa zero minus sagas driftka saara waa minus one minus one kaya minus two elifkaasa isku dhacaya aakhirka waxay noo soo baxaya two elif times one minus agas into whole power five saas work ku leeyahay haddii jibaarku balaas noqdo lama kala rogo marka la kala rogayo marka jibaarku yahay maxay minus halkaa maxaanu lahdaa waxay noogu dhammaaday jin rulka wixii la odhan jiray bal hadda iminka waxaynu gudagelaynaa waxaa la yidhaahdo barodhog rulka barodhog rulku waa maxay chain rulku muxuu ahaa chain rulku wuxuu ahaa function intaasoo jeer la isku dhufanayo barodhog rulkuna wuxuu noqonaya laba function oo la isku dhufanayo waxaa lana yidhi haddaba barodhog rulkaas xeerka isku dhufashada if y electi u v where u and v are both functions of x yud hadday intay noo laag tahay yacni waa laba function la isku dhuftay yud waa function of x fiid waa function of x then maxaa dhacay driftkii markaa ka hore oo driftka la saaray oo lagu dhuftay ka dambe mid ka hore cafwan oo lagu dhuftay ka dambe driftka la saaray oo loo geeyey ka dambe oo lagu dhuftay ka hore driftka la saaray marka waa iska xifdiyaa sabab maadaama sabab drift in first function times drift of the second function plus second function times drift of the first function ama sanu qor u da soo qaado ka function ki hore waxaad ku dhufataan drift of the second ka kalaba loo geey kalabaad soo qaado oo lagu dhufay drift of ka hore inta sun weyn ka gareeyo example 19 ka waxa la leeyahay find drift of y with respect to x for each of the following then kuwan baa leeyahay drift ka soo saar waxa soo saari karna equationada isliga equationada tangent ka normal kan soo saari karna mar labaad baan drift ka saari karna yaani waxa inuu kala leeyahay inuu weydiin maxay intaaso drift ka la saaray oo inta drift ka barayn hadii inta drift ka saarno waa xeerkii isku dhufashada waxaynu yeelayna marka xeerkii isku dhufashada waxaynu yeelayna samkeena koobada hadan soo qaadano example 1 waxa soo qaadanayna y equal x square times x plus 3 into whole power 4 waa maxay waa function lagu dhuftay function kale waa function lagu dhuftay function kale hadda waxaan sameynaynaa ka hore u baan qaadanaynaa let u hay no la kaato x square and v hay no la kaato x plus 3 u di maxay noo leedahay x square fiidna maxay noo leedahay x plus 3 into whole power 4 intana waa v intana waa u istabka xiga waxaan oranaynaa mid kasta gaar baan drift ku saarayna waxaan oranaynaa differentiate each function mid kasta gaar kiisaan drift ku saarayna ka drift ka noo saar u baray maxay noo leedahay 2 times 1 waa 2 to x and c prime maxay noo leedahay 4 ka barta ku soo dhufo waa 4 times x plus 3 4 ka mid ka jar waa 3 waxaan raacnaa marka inu 4 ka halkan ku soo dhufanay waa jin ruuxa halkan gardanay leeyahay marka inu 4 ka halkan ku soo dhufanay aynu 4 ka mid ka jarnay maxaan sameynaynaa inta gudaha oo drift kala saaray ayaan ku dhufanaynaa marka x marka drift kala saaray waa 1 3 na waa 0 1 0 ge waa 1 wana waxba soo kudhin maayo iska tii kartaa marka imka labadii function ba drift kala saarnay qaacidadii baynu maraynaayo waxaynu oranaynaa by product rule by product rule ha drift of y with respect to x maxay noo leka wa first function ka oo u ya times drift of the second function oo log second function times drift of the first function intana wada haysano hadda marka waxaan oranaynaa drift of y with respect to x is equal to inoo soo qaad u da x square inoo soo qaad waxaad ku dhufataan drift of ka fiida waa 4 times x plus 3 into whole power 3 plus waxaad soo qaadataan second function key second function key nime waa x plus 3 into whole power 4 kaas waa second function key oo lagu dhuftay drift of the first function first function ka drift kala saarif ma soo baxay 2x waa u baray inta sumayn habayna insha Allah waxaan leeyahay drift of y with respect to x is equal to labada dibad ayaa laba isku dhacay waa 4x square times x plus 3 into whole power 3 plus 2x ka barta ku soo dhufo
waa 2x x plus 3 the whole power 4 halka ardayow waa iska dayn kartaa waxa kala sameyn karnaa factorization ba sameyn karnaa factorize wuxuu isirin karnaa tii maxaa sameeyaa marka horta labada dibad maxaa ka wada baxa labada hor gale 2 ba ka wada baxa isirku ugu weyn wadaagaan waa 2 x squared iyo x power 1 ka yar bay wadaagayaan labada dibada waxa ka wada baxay x 2x ba ka wada baxay eega labada dibada waxa ka wada baxay x ba ka wada baxay labadana maxaa common factor x plus 3 to whole power 3 iyo x plus 3 to whole power 4 labadana maxaa common factor labadoodu waa isku mid ka yar baa common factor ka noqonay x plus 3 to whole power 3 intan waa maxay waa highest common factor of 4x squared times x plus 3 to whole power 3 plus 2x times x plus 3 to whole power 4 waa inta common factor kooda hadaan waxaan sameynaynaa intaan soo qaadanaynaa xaggan u qaybana markaa intaan xaggan u qaybno waxaan soo haraya 2x bay noo haraya oo x 4x squared marka 2x soo qaybiyo 2x bay noo haraya marka x power 3 x plus 3 to whole power 3 iyo x plus 3 to whole power 3 labadaasna way isla baxayaan marka intaan inta u qaybino 2x bay noo haraya oo sifir marka in balas dhameen ka horti kan intaas balas dhameen marka 2 in hanada hadan intan soo qaado u qayb 2x iyo 2x way isla baxaya iyagu labadaas 1 bay noqdaan x plus 3 to whole power 4 iyo x plus 3 to whole power 3 marka la isku qaybiyo iyo waxa uu mar doontaa waxa halkii aad foonki dhigatay oo basekoogi ba isku mida basekoogi ay isku mida labada base mid ka soo qaado labada base mid ka soo qaadayaan labada powerna kala go 4 minus 3 waxa soo baxay x plus 3 ayna soo baxay halka markay labada isu qaybinaan waxa naga soo baxay x plus 3 ba soo baxay waaye intan marka waxa noo sii leegtahay 2x lagu dhuftay x plus 3 into whole power 3 ay labadan x isku tagayaan labadaas waxay noqonayaan 3x bay noqonayaan labadan plus 3 haddii ay idinku adkaataan halka umbad kaga tigi kartaan insha Allah qartas kaga tigi kartaan factorization kaga tigi kartaan habada biida hadaan soo qaadana hadaba bada biida maxay soo bixi doontaa ma isku jirayna biideen waxa weeye waa y equal x square times x square plus 2x waa laba functional isku dhufsayaan sidii ay taaro uga shaqeyno bay uga shaqeynana ka hore u qaado let u halkaat x square aan fiin halkaat x square plus 2x into whole power jibaarka waxa ween oo 4 jibaar 4 mid kasta gaar baan dir isku saarin differentiate each differentiate each mid walba gaar kiisa ayaan dir isku saarin insha Allah hadaba hadaan u da dir isku saarna maxay noo soo baxay u = 2x and c prime is equal to 4 ka barta ku soo dhufta badaad fiiri horyaad 4 ka barta ku soo dhufanay mid ka jaray isaga markaa isagii ay mid ka jaray waxa noqonaya 3 noqonaya maxaa hadaba la raacinaya marka 4 ka halka lagu soo dhuftay ee mid laga jaray waxaan raacinaa function ka gudaha derivative-kiisa isagu sidii saasa derivative-kiisa 2 times x or 2x hadana waxa 1 times 2 waa 2 waxaa loo soo dhigay 2x plus 2x plus 2 waxaan loo karnaa marka labada function waaban isku dhufan karnaa oo waxaan oranaynaa u prime haday noo leegtahay 2x and c prime maxay noo leegaanaysaa 4 halka baa kaga dhufto 4 times 2x waa maxay waa x 4 times maxaan garanaysaa 2 waa maxay waa 4 oo lagu dhuftay x square plus 2x into whole power 3 kana jibaar 3 yale kan jibaarkiisu 1 buu ahaa 4 ka toos baan u karaa laakiin kan jibaarkiisu waa 3 ilaa 3 jeer la isku dhufto waxba lagu dhufan karo marka maxaan haysanaa u prime waan haysanaa c prime waan haysanaa waxaan sameynaynaa un qaacid ma soo qaadano therefore derivative of y with respect to x is equal waa function ka hore oo lagu dhuftay ka dambe derivative-kiisa oo loo geeyay ka dambe oo lagu dhuftay ka hore derivative-kiisa
intaan noosoo qaadaysaan yuhuudi maxaan haynaa hadda yuhuudi waxaan haynaa egas square halkaa yuhuudi waxaan haynaa egas square fii brimna maxaan haynaa waa kan fii brimna waa egas times 8 egas plus 4 times egas square plus 2 egas balas nooda hadda fii maxaan haynaa fii waxaan haysanay fii waxaan haysanay egas square plus 2 egas Intuval power 4, phi work. Phi x square plus 2x intuval power 4. Hayna ku dhufanaa marka u baray. U baray meeday 2x. Wixii dibadda yaalo isku dhufo derivative of y with respect to x is equal to. And kan hadda dadku ku garacdo. Wixii noqonaya 8x cubic plus 4x square. X times 8x, 8x cubic. X square times 4 na wa 4x square times x square plus 2x into whole power 3 balas 2 gana dhudhu xagan soo mar wa 2x x square plus 2x into whole power 4 taddo inta waxba isreenin halkaaba ka gaxan inaga taan maxaa system dhif ku saarn maxaa markii loo baahan yahay u da drift ka saar fiidana dariifkasa qaydada soo qaado ku bedelo iska bedel waxa ay siirada doontay saas insha Allah idinku fuldaan filaya een halkaan waxay noogu dhamaaday maxaa nade Brodo rule ka iyo James rule ka ee waxaan gali doonaa maxaa nade xeerkii 8aad ee aha quotient rule xeerka isku qaybinta ee halkaas maxaa nade inuu muujiyo wa Muhammad Cali kafaydiisa wanaagsan salaam